بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحينو يغينا عشر كينن هدياد هايستين مدبس كلادوان فريم سكشن كاغا اوي كاغا سو بحوايان بلان كاغا اي تري دي كاغا يمك بيم كوحانو هايستنا كلر كينا عقار كاغا لكن انو غما فيسي بلان او غما ها بلان كينا ام تري دي فيو غينا كولم كينا وحانو هايستنا كلر كالي سيدو كلي كاسونا انو غما فيسي بلا ها بلان كينا ام تري دي غينا sidoo kale slab keen waxa aynu haysanaa color nooc kala color kaasina aanu qoma visible aha blank view geena ama 3d view geena hadii aad dhibaatada soo kala aragtid maxaa xala halkii waxa aad ka helaysaa video gan frame section ka markay noqon way color dooratay ay color kale ku soo baxaan halkiina waa kan aad ku dhufanaysaa tiktayr ka igu taala ay ku qoran tahay sid display option ama control w ay ku qoran tahay marka aad ku dhufatid halka oo sareysa ay view by color off ku taala aad ka dhiganaysa section properties section properties marka aad ka dhigatid bad apply ay oranaysa apply marka aad tiradid bad qaybta 3d ga tagaysa section properties badan halkii ka dhigaysa section properties marka aad ka dhigtid waxaad oranaysa apply apply marka aad tiradid way ku dhayeen sidoo kale waxaad sameyn kartaa marka aad balankaaga joogtid inaad section properties aad ka dhigtid aad apply all wada dooratid dabeetna aad apply tiraahdid dabeetna aad close tiraahdid labada ikhtiyaar baad leh columns-kan imiga waa kalarka aynu dooranay sidoo kale beams-kan waa kalarka aynu dooranay slab-kuna waa kalarka aynu dooranay hadii aynu weyneyno section properties-keena aynu eegno frame section-keena beam dalkeena balan view iyo dalkeena 3d view ba labaduba kala riska aynu dooranay wadaarka weyn oo muqataalkaas in ku joojinayna assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh intaan ku kulmi doono video-ga guxiga.